horta markii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada galmudug, uga mahad celiyo bini aadamku hadday rajo qabaan ama dream ay leeyihiin, riyo ay ku jiraan ah inay wax higsanayaan, waxay ka mid tahay horumarka. Waxaan ku faraxsanahay in galmudug maanta dadkeedii sidii hore aysan ahayn, dareen badanaa jira oo dhinaca ganacsato ah, walow uu qabyo yahay, dhaqaaq ayaa jira dad ganacsato ah, guroobyo iyo kooxo is-abaabulay, shirkado deegaanka ka howl bilaabay. Hadda waxaa jirta shirkad in muddaaba ku howlaneed oo magaalada intay timid xafiiska furatay samaysay, haddana doomo iyo wax soo wada oo baraarug ligaad oo lafteeda runtii aan leeyahay shirkad dhiirigelin mudanwa oo ah dad deegaanka shirkada ku midaysan yihiin oo bulshada deegaanka ay ku kooban yihiin. Waxaa jira shirkado kale oo laftooda hadda rabaan inay howlihii shidaalka ka bilaabaan dekedda. Maalmo dhaweed waxaan la kulmay oo ii yimid kambani iyo shirkad raadinaysa inay shidaal magaalada kasoo dejiyaan. Waxaa suuragala maalmaha lagu soo socda oo hadda dhawaanaan inuu imaan doono shidaal lafteeda, taangaro dooma taangar ah, yacnii waxaan arki jirnay maraakiib waaweyn oo taangarada shidaalka lagu qaada. Hadda waxaan rajaynayna inay yimaadiin dooma taangar ah oo taangiyo shidaal ku kaydsan yahay oo si fudud looga deji karo, waabiyo istaraatiijiyadeeda ay socoto oo aan rajaynayn waa inay bilaabaan. Marka ganacsada dhaqaaq waa sameeyen, laakiin weli waxaa dhaliil leh oo aan dhaliilayaa una jeedinayaa dhaliil ganacsatada intooda badan ee aan weli u istaagin hawshaan. Weliba kuwa ganacsiga ku leh gudaha dalka qaybahiisa kala duwan, hadday noqon lahayd Muqdisho, hadday noqon lahayd dalka dibaddiisa, hadday noqon lahayd maxaa ku yidhahdaa gobollada kale dalka, yacni ee ayagu ah dadka deegaanka ku abtirsada oo aa moodid keliya inay danaynayaan waxa barfitka loo yaqaan ama faa'iidada, faa'iido waa la abuuraa hore kama timaado. Waxaa moodi waxay deegaanka uga yaacayaan inay tahay imkaaniyaadka ka maqan, laakiin waxay ilowsiyihin ganacsatadu in imkaaniyaadka deegaanka baahidiida ee loo baahan yahay ayaga ka wada deegaanka, haddaysan ayaga abuur cid abuuraysa inays jirin. Qofku hadduusan usiiya xafiis gurigiisa dhisan qurxin, cid qurxin kartaa ma jirto. Reer galmudug ganacsatadu waxaa la rabaa hobyo ayagii u taallaa oo ay sugaysaa inay ka shaqeeyaan, laga rabaa inay ganacsigeeda iyo howleeda yacni xoojiyaan, ayagaa laga rabaa inay maal gashtaan, laakiin maa inay ku fikiraan haddaan faa'iido ka helin maalintii kuxigtaba. Maalgelinteeda waxaa leedahay meesha dadka badan ay joogaan, maaha dadka waa loo abuuri karaa, waa la keeni karaa, ganacsigu waa soo jiidasho, ganacsigu waa hal abuur, ganacsigu waa yacni ku dhiiranaan ogolaansho inaadan yacni khasaaraha aadan diidin muddada ugu horeysa, waayo waxa u khasaarsa waa dhulkaaga, waxa dhisaysa waa dhulkaaga. Waxaa laga yaabaa ganacsi long term wax leedahay jiro oo faa'iido waqti dheer la sugo, laakiin faa'iido badan. Laakiin dadka ganacsada waxaan ku dhiirigelinaya hobyo waa meel haddii hadda ay ku dhiiradaan oo aysan ka tegin oo aysan iloobin ee ay ka shaqeeyaan oo ay ku soo dadaalan inay yimaadiin, yacni wax badan laga faa'iidaysan karo, wax badan la gelin karo. Faa'iidada maanta ka daahaysa ay ka cararayaan ayadoo debada oo saddex laaba oo afur laaba in sanad iyo sanad bar kadib ay heli doonaan hadday maalgashadaan. Marka ganacsi waxaan u baaqayaa inaysan ka cararin deegaanka ay kusoo cararaan. Waxaan ogaataa haddii isku soo cararin kuwa kusoo carari doonaa jira oo deegaano kale ka imaan doona oo haddaba nala socda. Marka beri aan la oranin deegaankan haye maxaa aniga priority liisa, ma lagu siinayo priority maanta imaan, mana mudnid in lagu priority lagu siiyo ninkii deegaanka yimaadaana priority kale. Waxaana dadka u sheegayaa Hobyo waa magaalo international, waa magaalo aan rabno multicultural city inay noqoto, waa magaalo aan rabno qof iyo qoys inay isisiin, waa magaalo qoysaska isu haysta inay ay keli ku nool yihiin, aanay ahayn magaalo ay keli loo deynaa, waa magaalo ganacsi, waa magaalo galmudug oo dhan ay wada leedahay, waa magaalo Soomaali wada leedahay, waa magaalo qof walba oo maalgashi samaynaya lagu soo dhaweynayo lala sugaayo. Waxaan codsanaynaa marka dadka ganacsatada ah inay kusoo dhiiradaan, yimaadiin waxna gashadaan. Talada aan ku dari lahaa waxay tahay oo aan soo jeedinayaa amniga deegaanka, walow dowladda galmudug hadda ay ciidamo noo soo direen, aada moodid muddada laba bilood saddex bilood laga joogo kahor magaalada Hobyo waxay ahayd meel xaaladeeda amni aysan sal dhiganin oo aanay fadhin, laakiin maanta way fadhisaa. Magaalada waxaa ku soo yaacay dadka hobleska loo yaqaan ama dadka loo yaqaan drug trafficka oo ama maaragtay ka shaqeeya waxyaabaha mukhaadaraadka iyo wax lamidka ah, khamriga iyo waxyaabaha lamidka
oo laga soo suuliyey deegaano badan oo galmudug ah maadaama ay dowladda hawlgallo badan sameysay. Waxaa moodaa marka meel luuqa oo deegaan jiiro ku jira ay hubiyo inay ku soo yaaceen ayagana waa ka nadiifinay deegaanka. Maantana waxaa deegaanku uu yahay nadiif, bulsho kasoo imaanaysa, amniga aad u sugan yahay. Waxaan u digayaa baaq u jeedinayaa dadka deegaanka ee reer miyiga ah ee iyagu aanan aysan u kala xisaabneyn danta hubi laga leeyahay iyo danta miyiga ka jirta. Waxaa moodaa in dadka qaarkood dareemadooda biyo iyo daaq iyo waxyaaba aan yacni iska hooso oo si fudud loo xallin karo ay ku mashquulsan yihiin inay iska daayaan oo aysan abuurin xasarada iyo degenaansho la'aan wax keeni kara. Waayo hobyo meel daaq iyo biyo iyo waxyaaba qaar oo laysku qabsadaa ka weyn waa. Sababta waxay tahay hobyo waxaa laga rabaa dekedaha Afrika ugu weyn inay noqoto. Hobyo waxaa laga rabaa jidadka ugu badan ee ugu dheerdheer ee Afrika ganacsiga looga kala gasho. Hobyo waxaa laga rabaa shidaalka ku jira in banaanka la soo dhigo. Hobyo waxaa laga rabaa wax ka fara badan waxa dadka qaarkiis oo sida localka ay ugu fikirayaan aan lahayn. Waayo anigii adiga markaa isku qabsana cad yaroo raqiisa annagoo heli karna keeg weyn ama wax ka weyn intaytaa isku haysano waxa calool xumo ah in marka intaas harta loo burburiyo inta weyn ma yeelaysa marka dowladda galmudug maamulka degmaduna ma aqbalaayo in si fudud dadka qaarkiis ee aan ognahay inaysan u muuqanin waxa dadweynaha guud u muuqda ama dadka qiimaha ugu fadhiya dadka aanay u muuqanin danaha gaarka ah leh waa oga digeyna waa ognahay gacan saddexaada ku jirta dadka soo diraaya waa laga dambeeyaa dadka deegaanka labada u diidan waa ognahay dad badan waxaa jira dana shaqsi iyo dana anaga naga baxsan dartood u shaqeynaya ha ogaadeen marka maanta maalintii la gudbin lahaa maanta maalintii la gudbin lahaa maanta looma xayiraanayo loomana istaagayo ninkii isku dayay inuu khaaquul ka abuuro magaalada Hobyo gacanaa lagu qabanaa. Dowladdii gacanta ku qabaleed waa joogtaa, ciidan gacanta ku qabaleed waa jooga. Waxaan u sheegaynaa gacanta saddexaad ee shisheeyaha ah ee raba inay ka faa'iidaystaan inay qas ka sameeyaan ayagoo dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed leh waa garan karaa qof walba. Dadka aan la hadlayna ama aan ka hadlayna kuwa danaha dhaqaale ka lehna waxaan leenahay raalli ahaada ha idin deeqdo inta aad haysataan dadka deegaankooda iyo danahooda mahor danihiina gaarka kuma burburin kartaan. Waxaan leenahay dadka danaha siyaasadda kale aan ognahay inaysan dan u ahayn deegaanka ka joog saaxiib siyaasadaada iyo khaaquulada abaabulays waa ku ognahay waana kula soconaa idkaa dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaan uga digaynaa shacabka inaysan ku kadsoomin ku khaldamin deegaanka waxaa laga rabaa ee horumarka ee ka badan bulshada galmudug ee ka badan bulshada soomaaliyeed ee ka badan geeska Afrika. Yacni inaadan adiga si fudud adoo dan gaar wata ama si rakhiisa aan lagu adeegsan waxaan warkii kusoo koobayaa baaqna aan u jeedinayaa dadka deegaanka inay nabadda u istaagaan horumarka u istaagaan iskaashi wada shaqeyn maamulka wuxuu diyaar u yahay in dadka wax la qabto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ogeysiin dadka deegaanka anuu fursada ka faa'iisanayo dhawaan waxaa bilaaban doono deegaanka laga bilaabi doonaa amar wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay ah in deegaanada galmudug hoos yimaada si loo helo dakhli waxyaaba fara badan oo dakhli ururina ay bilaaban doonaan. Qof kastoo shaca marka ninka ganacsadaha ah kan maqaayadda leh kan baarka leh kan guriga leh kan dukaanka leh kan kaalinka shidaalka leh iyo cid walbo ganacsataa waxaan u sheegaynaa inaan maalmaha nagu soo aadan la howlgeli doono laga shaqeyn doono ganacsigii dadka deegaanka haystay xuquuqdii dowladnimo ee lagu lahaa si iyaga wax loogu tara. Waayo annaga xuquuqda dowladda ee ururinaysa ama maaliyadda laga ururinayo danta laga leeyahay waxay tahay in degmada imkaaniyaadka ka dhiman ee waajibaadka xaqa ah sida caafimaadka waxbarashada biyaha korontada in lagu horumariyaa la rabaa. Amniga kama maarmi kara haddaan dakhli amni ma jiri kara haddaanay jirin dakhli amnigaas lagu bixiyo. Waxaan leeyahay marka qof walba ha u diyaar garoobo contribution tabarucaad iyo ka gasho gacanta.